هيئة مرينة مصيبوين كقرن كصوماليات الصدمة هي الراشين ككوبان شن بقول أفرتن لور وقمدي أكور يجسي مامل كسبيتال كدق مدى الديني لي دقضان أي واحد لغو تلقلي شغالها اسبيتال ك مدام اسبيتال كو يهم دان تقودة وحاين غيبة كتا هاي ديقها هيئة صدمة أي غو تلقشي قوبها عافيمات ك دقضان أي مامل كسبيتال ك واحد كور يجي مدح عافيمات ك هيئة صدمة عبد الله موسي أحمد agaasimaha ayaa sheegay in ay la bijibaari doonaan howlaha noocaan oo kale ah ee lagu taageerayo goobaha caafimaadka. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 27 Abriil 2024. Waxaan joognaa isbitaalka Dayniile, isbitaalka weyn ee Dayniile oo ahaa community hospital, haddana isku rogay government hospital oo isbitaal dowladda Soomaaliya ay maamulayso noqday. runtii maanta halkan waxaan soo gaarsiinay 504 raashin dhan oo loogu talagalay dadka ka shaqeeya isbitaalka oo ah shaqaale Soomaaliyeed oo si voluntary runtii meeshaan uga shaqeeya duruuf adagna ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa kaloo loogu talagalay bukaanada dadka maaragtay jilicsan oo Soomaaliyeed oo kasoo barakacay maxaa la yiraahdaa fatahaadaha iyo maaragtay daadadka qaybo ka mid ah gobollada waddanka ku dhuftay. Sidaan ognahay isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa dadka deggan gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayuu macaamil u yahay. Sidoo kale isbitaalkan wuxuu maaragtay qayb weyn ka qaatay maxaa la yiraahdaa inuu kafar gareeyo dad badan oo maaragtay adeega caafimaadka uu maaragtay aad iyo aad uga fogaa. Waana mudan yahay runtii. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan uga faraxsannahay deeqdan mudanaagaasime. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ay noqonin, waan tii ugu horreysay. Halkan ayaan maaragtay horaantii bishii March ayaan imaanay booqasho indhaindheena. Duruufahan ku aragnay kuwa ka mid a ayay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa arrinta cabashada ugu xoogan isbitaalka uu ka qabay ay ahayd arrinta solarka. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna saaxiibada caalamka naga taageera in maxaa la yiraahdaa solarkii aan hirgelin doonno haddii Ilaahay idmo. Marka dad muslimiin ah Soomaaliyeed oo dadka ugu jilicsan ah ayaa maaragtay halkan loogu adeegayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah ka hay-adda maaraynta masiibooyinka ahaan uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka guddoomiye Maxmuud Macalin Cabdulle in ay maaragtay wax weyn ka qaban doonto baahidan. Runtiina waan kusoo noqnoqon doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabay inaan maaragtay hoosta ka xariiqo in maaragtay cusbitaalada sidan oo kale ah ku yaala maaragtay gobollada iyo deegaanada hay-adduna ay diyaar u tahay inay mar walba caawiso oo maaragtay wixii allaal wixii karaankeeda ay la garab istaagto. Agaasimaha isbitaalka degmada Dayniile ayaa dhankiisa ka mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiisay hay-adda Sodma. Halkan deeq raashineed nagu soo gaarsiiyey hay-adda maaraynta masiibooyinka oo loo soo gaabiyo Sodma. Raashinkaas waxaa waday oo garwada ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda. Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee isbitaalka iyo guud ahaan guddiga horumarinta isbitaalka, waxaan ka gudoonay deeqdaas raashinka ah. Hay-adda oo na soo booqatay bishii March ee hadda naga tagtay, una kuurgashay xaaladaha isbitaalka ka jira, baaxadda shaqooyinka ka socda, dhibaatooyinka kala duwan ama baahiyaha kala duwan isbitaalka ka jira, waxaan runtii aanan marna iloobayn sida degdegsiimaha leh oo mas-uuliyadda iyo isxilqaamku ku dheehan ee ay uga soo jawaabeen baahidii ka jirtay isbitaalka, taasoon aaminsanahay inay wax walba wax badan ka dabooli doonto isbitaalka. Isbitaalka shaqaalaha intiisa badan waa volunteer,
سيسكاوكاب ساه اي كوشايان ودد ان اسكيلس كونتي كالدون لا او هارفاد ليالا نخاتير يكال كاليال سارة يوكوكالي او امبا سكيورتي كاشاي اما نضا فدا ان كونتينا انتو ذا بدن انا مشاركا ان ما هيدا مارينت مصيبوينكا صوماليا صدمة مر كوباد إلى بعد يستحاد به وحنقول ما هاد علينا ناش هذا بواحد له يدلك كودو على ذن أحمد ربعين تدرسن مقدشو فوقيسيس فرحدنا هدي أدي وكتير دلال كميدة ويورو UK كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي ده وول ريميت وحاي فريق اللي كتير دمان لعجها لو قدر بريمير ولا أيده كوجاريس إنكير شن دقيقة كفاية سفر صدان ولعجها قدر إهلكا إذا تعجش هاي بريمير ولا